madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo qodobad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay xuska maalinta qaran ee 18 May munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland waxa uu soo hadal qaaday kuna dheeraaday arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fariin u diray beesha caalamka ayaa sheegay inay ogol yihiin isla markaana soo dhaweynayaan deeqaha kala duwan ee uga yimaada beesha caalamka balse aan marnaba aqbalaynin in deeqahaasi loo soo mariyo Soomaaliya gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Soomaaliland balse marna aqbali mayno gargaar deeq qaraar dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya cid kastoo nala soo xiriiraysa ama taageero ama taro ama dhaqaale waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60 midownay 30 sano dagaal iyo rafaad ku jiray 30 sano kala maqneyn waxba aaniga dhaxan meel ka dhac ay tahay aanan qaadan karin in la yiraahdo hawshaas xamar ku xiran oo idinkii xamar ka heshiiyay ma kama heshiinay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhawaajiyay inay cada u arkaan Soomaaliya isla markaana ay caqabad ku yihiin arrimaha horumarka ee Soomaaliland xamar cada waa u aragnaa waa dawladda qura qaranimada Soomaaliland diidan ee ka bareersan ninka qaranimada iyo diidan colbaama saa darteed hay'adaha sicid qurba ka dhaxaysa dawladaha waxaan u sheegaynaa annaga Soomaaliland oo dal gaar u taagan oo dan sagsoo lahay cid ina xaysa waa wanaagsan tahay laakiin ma qaadan karno gafna u aragna xamar baa waxay ka dhaxay halkeeshii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii ka hadlay arrimaha wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin cid kasta oo dhexdhexaadinaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya balse buu yidhi markay Soomaaliya ogolaato jiritaanka madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliland wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadoo go'aanka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay madax banaanideedu muqaddas lama taabtaan sida distoorku caddaynayo haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooga waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhameeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada in indhaha laga laaliyo ma aha haddii la doonayo in la waahdo ama cidina dhex gasho waxa koowka oo shardiya horta in la aqoonsaday inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlaya ma waxba ka dhageysan mayno talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yiraahda soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay soomaali ayaa dagaal ka dhex taagan yahay la dhex galo soomaali iyo soomaalida laba qaran oo qofkii ku dhex dhexadanaya diyaar baanu walaalada xamar jinwanka xamar jooga aan isku soomaalina walaalanahay hadday taa indhahoodu arkayaan waan wada hadlaynaa intay sare yihiin gobollada waqooyiga iyo magaalada Heblayo Saayir ee kolba calan diyaarad yar oo gaalada ay soo sawirayaan heshiin meen wada hadlayna qaranimadeena iyo xoreynteena iyo madaxbanaanideena waa dhawdahay ha loo dhabar adeego in ka badan baynu kasoo gudubnay meel aan ka horreyna ma joogno inamada xawar joogana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadan ka jeediyay xuska maalinta qaran ee 18 May oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland taasoo sidii caadad ahayd aan la isku soo bixin cabsi laga qabo cudurka safmareenka ah ee coronavirus liibaan Cusmaan Cali telefishinka Aerial Hargeysa.